ayaa dawladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur oo warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa ayaa waxa uu digniin u diray ganacsatada iska leh geerashada waaweyn ee ku yaalla bartamaha magaalada Burco, kuwaas oo ku furfura bakhaarada wajahada ay degan yihiin baabuurta xumaada iyo sidoo kale baabuurta iskaraabka ah. Fariintan ayuu xogayaha dawladda hoose degmada Burco u diray ganacsatada. Shirkan jaraa'idan xafiiska ay ku qabtay, waxaanu run ahaantii halkan baaq uga soo jeedinaynaa oo aanu la socodsiinaynaa dhammaan dadka geerishleyda ah, gaar ahaan kuwa suuqa eeda ama faras magaalaha Burco ama dadku sida qaarba u isticmaalaan siiroogii weynaa ee sidaa u soo wareegsanaa xudunta magaalada Burco, gaadiidka geerishkaiyo leyda ku haysta, kuwa furfurlayaasha ah, kuwa qaboojiyaasha tallaagadaha dhigaya, dhammaantoodba waxaan u sheegaynaa la socodsiinaa muwaadiniinta reer Burco. Intaa haddii Ilaahay ka hadhay bisha January kowdeeda oo muddo bil iyo dhowr casho ah inay kaga guuraan faras magaalaha xudunta magaalada ee ay degan yihiin ee gaadiidka geerishleyda ah ee iskaraabka iibiyayaasha ah ee tallaagadleyda qaboojiyayaasha ah, dhammaantood muwaadiniinta waxaan u sheegaynaa muddada aanu u sheegnay inay kaga guuraan. Meeshu waxa weeye xuduntii magaalada, waa faras magaalihii magaalada, waa bilicdii magaalada. Geerash iyo bilicdii magaaladuna isma qabanayso. Wadadaas soo wareegtaana waa Eagas Burco, waa qadiimkii magaalada Burco. Marka muwaadiniinta waxaanu leenahay, maadaama Burco ay tahay xuduntii magaalada, ay tahay caasimadii labaad ee dalka, doonlahay maamulkii degmada, waxaa nagu waajibaa inaanu ka shaqeyno bilicdeeda iyo horumarkeeda. Xogayaha dawladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur oo hadalkiisa sii wata waxa uu kale u fariin u diray ganacsatada iska leh iyo sidoo kale kuwa ay u san yihiin guryaha istoodhada u ah bakhaarada ee ku soo jeeda waddooyinka halbowlaha ee magaalada Burco. Waxa uu sheegay inay tallaabo sharciya ka qaadi doonaan ganacsatada bakhaarada iska xidhan iska leh ee ku soo jeeda waddooyinka. Waxa uu sheegay sanadka cusub laga bilaabo inaanu jiri doonin guri bakhaar oo ku soo jeeda waddada oo iska xidhan isla markaana istoor waa bakhaar. Waanu insha Allahu tacaala way noogu jirtaa qorshaha sanadka cusub, ma jecli inaan ka hor dhaceen, waa ka mid tahay xabiiba weydiisay. Waxaa kaloo ka mid ah noogu jira qorshaha inaan ku xigsiino marka gaadiidkan iskiru maalahan geerishada baabuurta aanu ka rarno meesha istabka labaad, iyaga iyo sandaqadaha magaalada laftooda halkaa goobta laftooda waa ka rarayna, oo iyada halkaa iminka laga raray aanu u sheegino gaadiidleyda nimanka geerishlayaasha wax xalaaliya wixii sandaqad iyaduna ku soo xeeran iyana waa ka rarayna. Dadka intay bakhaarada ku xiga kareystaan ee magaalada caynteeda isha ku dhacaysa iska xidhan, horena waan uga dignay, iyagana sanadka cusub insha Allahu tacaala qorshaha way noogu jirtaa. Meherad aan furnayn oo shaqaynin oo caynta magaalada ku taala faras magaalaha ka muuqanaysa ma qaadanayno, mana yeelan. Hadda Cabdiqani Baafa, Telefishinka Caalamiga, Star TV, magaalada Burco.